qaar ka mida musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka galmudug state oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka galmudug state ayaa si weyn waxa ay u dhaliileen nidaamka uu ku socdo doorashada galmudug iyo qaabka xildhibaanada baarlamaanka galmudug markii hore lagu soo xulay iyo sida hadda wax lagu wado, waxaana ay shaka ka muujiyeen in doorashada maamulka galmudug state ay u dhici karto si xor ah oo xalaal ah. waxaana ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay faragelin aad u xoogan ku hayso nidaamka la doonayo in lagu soo dhiso maamulka galmudug state doorashadii sura ay ku dhacdo. waxyaabaha ay sida weyn u dhaliileen waxaa ka mid ah galabta magaalada dhuusamareeb annagoo joogna waxaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa annagoo ah murashaxiinta kale ah murashaxa madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug, wasiir dowladda wasaaradda arrimaha gudaha Cabdullaahi Weeliye Faarax, iyo murashax Kamaal Daahir Xasan Guutaale, iyo murashax wakiil murashax Cabdi Cabdullaahi Axmed Cabdidheere. waxaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa. waxaad og tihiin in 7 bilow la soo dhaafay ay ka socotay magaalada dhuusamareeb sidii dib loogu yegleeli lahaa dowlad goboleedka galmudug. waxaa xusid mudan in dowlad goboleedka galmudug 4 sano ka hor markii la dhisay ay ahayd markaan inay ayada shaqadeeda qabsato, laakiin cadaadis ka yimid dowladda federaalka ah 2 sano ugu dambeeyay dowlad goboleedka galmudug waxaa cunaqabateyn saaray dowladda federaalka ah si ay dana ayada gaara u leedahay uga fushato. markii ugu dambeysana waxay kala dirtay maamulkii oo heshiiskii dowlad goboleedka galmudug madaxweyne Xaaf iyo maamulkii Ahlusunna Waljamaca ay gaareen ayaan daro dowladdu waxay u gacan banaanaatay in ay prosesskii afduubto muddo dheer. waxay ku guuleysatay inay madaxweyne Xaaf iyo maamulka Ahlusunna labadoodiiba mid walba sidiisa u dhibaatayso. waxaad ogtihiin iyadoo maamulka Ahlusunna halkan kusoo dhaweeyey heshiis la galay in dowladdu ku dhawaaqdo tiri heshiisku beenbeen buu ahaa, sidii aan dhuusamareeb ku tegi karnay unbaan ka fakaraynay, oo heshiisyadii kuraasta lagu qaybsaday oo lagu heshiiyey ay ka baxeen. murashaxiinteennan waxaan ku istaagnay in uusan murburin maamulka iyo dibudhiskiisa. baaqyo kala duwan ayaana ka soo saarnay adinkoo ka warhaaya in guddigu uu ahaa dowladdu ay soo saartay guddi farsamo, guddigaasoo wada ahaa shaqaale dowladeed oo aan isla markiiba ka baaqnay. guddigaasoo markii koowaadba lagu dhisay rabitaanka Filla Soomaaliya iyo xafiiska Prime Ministerka wuxuu ka shaqeeyey in prosesku uu aad iyo aad u daba dheeraado. waxaad ka warhaysaan muddadii dheereed ee lasoo dhaafay cabashadii ka timid odayaasha dhaqanka, dadka xildhibaana doonka ahay, iyo kuwa hadda xildhibaanada noqdaba. guddigaas dhibaatadaas intaas la eg geystay weli wuxuu ku sii indhaa adag yahay, iyadoo hadda aan leenahay baarlamaanka galmudug duruufihii lasoo maro dhan annagoo fiirinayna danta deegaanka yaan waxaan aqbalnay 89 xildhibaan oo lasoo saaray. wax dembiya ay leeyihiin xildhibaanada lasoo saaray ma leh, duruuf aad iyo aad u adag yay soo mareen ilaa haddana ku jiraan. waxaad ka warhaysaan inaysan xildhibaanada lasoo xulay ilaa caawa aysan haysanin kaarar ay ku galaan hoolka shirarka, hoolka baarlamaanka kumeelgaarka. waxaa dhibaato ah ood ogtihiin in dowladdu ay ka shaqaynayso weli guddigeedina uu dhex fadhiyo guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka. wax aad iyo aad loola yaabo ah inay soo socoto doorashada guddoonka baarlamaanka ah xildhibaanaduna aysan haysan kaar ay ku galaan goobta shirka. waxaa isweydiinay marka oon galabta shirkan jaraa'id ka mid a sababaha aan u qabanay xildhibaanada 89 ah ee la dhaariyey ID kaarka haddaan la siinin albaabka ciidanka joogaana ee ciidan ay soo dirsadeen xafiiska ra-iisul wasaare xafiiska madaxtooyadu soo iskama celin karaan, qof kaloo beenana ma gashan karaan. xildhibaanada waxaan codsanaynaa number 1 berri waqti aan ka dambeynin waa inay helaan budget ADs ay ku gali lahaayeen hoolalka shirarka. ciidamaduna waa inay ogaadaan xildhibaankuna xasaanad leeyahay hoolka uu rabana geli karo. shala galab saaki xildhibaane ka yimid xamar oo federaalka ah yaa waxaa lagu celiyey barta kontroolka magaalada laga soo galo, kaarkooday la baxeen. ciidanku waxay yidhahdeen annaga ma naqaane wasaaradda amniga ha laydinka soo waco, macnaheedu waxay tahay magaalada yaan la soo gelin, annagaa sidaan rabna aan ka yeelnay, maxaan rabaa inaan saaxiibaday wax u hambeeyo
shirkan jaraa'id waxaan u qabannay processkii wax allaale wax allaale soo haleeyeen wixii odayaal cabaadood arkayeen wixii xildhibaano la dhibaatayood arkayeen wixii wax lays daba mariyood arkayeen waxaan ku qanacnay in processka xildhibaanada ka soo baxay aan ayaga la macaamilno oo ayaga leeyshin waxaan codsanaynaa in horta gudiga farsamada ee dibkaas ka soo shaqeeyay maalin horena waa ku dhawaaqay inay shaqooyinkoodii lagu celsho oo dawladdu ku celdo gaar ahaan xafiiska prime ministerka waxaa ka socda nin saaxiibkeeya oo aniga aan wasaaradda arrimaha gudaha keen oo yaxye cali xariiri lira afduubka ugu badan ninka proceska ku haya waa saaxiibkeey yaxye waxaan codsanaynaa dowladda ka codsanaynaa si shaqsiya u codsanaynaa inuu faraha kala baxo baarlamaanka hadda inta wixii ka dambeeya wuxuu falki karo waa falkii waa mahadsan yahay faraha kala baxo waa kow labo waxaan codsanaynaa in xildhibaanada la siiyo kaararkooda sida ugu dhaqsiyaha badan leh saddex waxaan codsanaynaa in baarlamaanka guddoonka doorashada guddiga uu saartay loo madax banneeyo inuu doorashada isagu maamulo waxaa ka warhaysaan oo aan ku soo khatimayaa in baarlamaanka doorashadiisa la yidhi waxay dhacaysaa maalinta jimca ilaahay wuxuu qur-aanku yidhi ya ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi iljumca fascow ilaa dikri illaahi wadaruu lbayca ganacsiga ha laga tago maalinta jimcaha dikriga ilaahay ha la qabto ganacsiga waxaa ka mid a dadka siyaasaddaah waxay ka shaqeeyaan siyaasadda kuwa dukaamadana waxay ka shaqeeyaan dukaamada shaqada ha la joojiyo ahayd waxaan aad iyo aad ula yaabannahay wax galabta jimcaha loo qabanay iyadoo la heli karo subaxa sabtiga in la qabto doorashada maadaama aan ahay murashaxii ugu dambeeyey ee ku soo biiray murashaxiinta u taagan madaxtinimada dowlad goboleedka galmudug runtiina in badan aan u ahay xog ogaal proceskii qaabkii loo soo maray galmudugta maanta meesha ay marayso inaan wax yaroo xog ogaalnimaa aan ku dalo walaalayaal waxaan rabaa inaan idin sheego proceska maanta meeshan marayaa wuxuu soo jiitamayay muddo ka badan 2 sano iyo bar wuxuu soo maray heerar kala duwan 2 sano iyo bar ka hor galmudug waxaa haysatay caqabad cadaado iyo dhuusamareeb aan waxba iskugu darsanayn in tillaabada laga gudbo waqti badan baa loo soo maray dad badan ayaa waqtigooda ku lumiyey naftooda riski u geliyey tanaasulaad badan sameeyey dhaxan iyo bacaad iyo duur u jiifay in fara badan aakhirkana waxaa lagu soo dhameeyey alxamdulilah in halkan layskugu keeno dadkii la tanaasul siiyo maxaan ku yidhaahdaa qaybihii galmudug dhinacyadeeda kala duwanaa nin walba rabitaankiisii in badan oo ka mida laga tanaasuliyey ee halkan la keenay waxaad xusuusataan walaalayaal heshiiskii lagu soo gaaray jabuuti ee cadaado iyo dhuusamareeb la iskugu keenay dhuusamareeb xildhibaanadii 89-ka ahaa ee galmudug laheyd inay gaareen 120 xildhibaan taasoo looga gol lahaa in mar uun caasimadda la iskugu yimaado oo wixii khaldanoo ziyadaa gadaalaa laga sixi doonaaye bal hal mar halkan wax la iskugu keeno deetana waa tan hadda ra-iisul wasaaruhu xilligii uu yimid lagu dhamin loo qalab qaatay in la dhammaystiro galmudug wax badan baa ku baxay qarash badan baa ku baxay juhdi badan baa ku baxay muddo 7 bilood ah ayaa hawshaas la waday waxaan rabaa saaxiibaday dowladda federaalka soomaaliya xukuumaddeeda khaasatan xafiiska ra-iisul wasaaraha senatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka galmudug in ay u tuuraan shacabkan masaakiinta ah ee iska dayacan ee kala qaybsanaanta iyo colaadda iyo abaaruhu ay halakeeyeen waxaan rabaa inaan idiin sheego bilowgii dib heshiisiinihii halkan yimid ilaa iyo gebangabadeedii dadka ku lugta lahaa ee barnaamijka proceska dib heshiisiinta waxay ahaayeen dad yar oo aad u kooban waxaan idiin sheegayaa dadkaas inaan aniga ka mid ahaa maantana murashax baan ahay in fara badan oo saaxiibadeydii ka midana way cadaawad bay i arkaan inaan aan proceskaas aan qayb ka ahaado dhammaystirkiisa waxaan rabaa inaan idiin sheego si aan u sheego senatarada saaxiibaday ah iyo xildhibaanadaba damiciinna siyaasadeed inaadan ku khasbinina dartiis galmudug inaad u dhigtaan sidaad rabtaan u fasaxa xildhibaanada lasoo xulay ee aan ognahay inay cabsi ku nool yihiin ee nin walba uu aaminsan yahay in jib lagu xiray oo xataa uusan ku salaami karin uu leeyahay waa lay arkayaa waa la ii jeedaa waa lay daba socdaa kaarkii ha laygala noqonayaa
ملي أقولان دون إن دور شغل هدا كسلام هرين تاسي وحي دومينيسا قل مدوك ما أهان ميد قل مدوك لسايسا وحان لاي هاي هل دبانا دول قولات قل مدوك إسي ديتاني ساقالك أه يعني أقنا هاي دروفاه ديبكا بادن إلغو صاحولي يعني ديه كارنو دولقات بادن بايموجين ري قل مدوك سي اي بروسيس كاس او أقبلان وقادة وحاتيهن هل دبانا مسؤول كا أه مصيركي ومدر هي قل مدوك حالا دي كاربا إناد أغاتان إناد فكر كينا يقع مدينا أدحر أتهين عن سامين غارة وسن إدكوية لكرين حلدبان يسانتر يوزير كسو جيدا دولد فدرالكا كسعود شاقدة قل مدوك أذيكا إدين غارتاهي جودي بادن بان كوبحنا رنتي إنان هير كان إدين سوق غارسين ما أهان مركا إناد شاقدينا غران ويسان wixii maanta ka halaaba halkan hadhow leedii kama yeeli doono dawladda federaalka iyo senator iyo xildhibaano ayaa pressure na saaray leedii kama yeelay go'aanka adiga iskale adduunyo aakhira la idinku xisaabtami doona shacabkuna uu idinku xusuusan doonaad waxaad ka sameysan galmudug baarlamaan hore lahaan jirtay waa ogtiin oo cadaalad lagu soo dhisay dhusmareeb la keenayo tiradii handana laga sii badiyay teeramkii dhamaaday تنازلات بين سمايان رنتي مدحوين حاف يو علماء الدين كالسنة والجماعة يبو سمريب جوغي قبائل كي قلم دوغنا تنازلات بين سمايان إني أقبلان إني دو سمريب يمادان سي قلم دوغ تاسلو عرسو داد كي تنازلات كا سمايي ديدت كودي يو مهاركتي حقوق دو دياد حل ديوانو كسو بحذين وحالا دي كرابا حل ديوان ندي سي ديتن يساقال كا هاي عدادة لغودسي dibaatooyinkii ka jiray in aadan daba kicinina oo aad wada cusub furtaan waxaan idinka codsanaynaa in aan leedin cagajugleen aadan aqbalinina maalinka xildhibaan noqotay oo lagu dhaariyay ilaahay dartiisad u dhaaratay kutuba gacanta lagu saaray cid kale oo maalinta ka dambeeyay kula xisaabtan karta oo aan alle ahayn ma jiro iyo shacabka aad ma tasho aad iyo aad dumaad santihiin waxaan dawladda federaalka mar kale ka codsanaynaa annagoo og duruufihii la soo maray prosesska inta ka haray inay noqdo mid barax tiran oo hufan oo aan cabasho lahayn lagana qayb geliyo runtii dadka murashixiinta ah ee u taagan inay xilka dawlad goboleedka galmudug qabtaan fikradahooda in la tixgeliyo laga qayb geliyo lagu qanciyo prosesska wax lagu wado inuu xor iyo xalaal yahay sidoo kale waxaan codsanaynaa goobta lagu qabanayo doorashada inay noqoto goob loo siman yahay amnigeeda ay mas'uul ka yihiin ciidamada dhexdhexaada cid walba oo dan kalihi ay tagi karto.